مدحوينها قرأك سومالي لان مدان احمد محمد محمود سيرانيو ايا كولان تقدقا كولاقا تي حفيز كيسا قانع ستدردو في سحولها ايا وسيرهدا وساردها اريمها دبتا ماليات حنانا دحولها ايا قانع سيقا كولان كاسي مركيو صورنا مادي تلفيشك عالميقا استار ايا فيينك اقل كمدحتو يدا سومالي لان حسين آدن عيقا حسين دير ويدي وجيتا دا كولان كاسي تارنا مدحوينا جمهوريه الصوماليلاند مدن احمد محمد محمد سيلانيو وحو مانتا حفيسكيسا قصر مدحتويدا وكلا كلمي غنعستدا واوين اي دوفيس خولها اي جمهوريه الصوماليلاند وسيركا حنانادا خولها وسيركا مالييدا وسيركا ريمها ديبدا اي وسيركا غنعسغا مدحوينو كولنكاسي وحو وربخين قوتو دهر كغا دغايساي وزارهدا حنانادا خولها وسيركا غارahan اي خبرو وسارة حنانة حولك كسعتي أو كتخصصي حنانة عافمات يف يدور حولها. سيدو كلام الحينو هو يسنق وربحن قطر لير كده جيستي. كان عسته دواوين إيدو في سحولها ودو في سه. دلك السعودية العربية يدلك خلي عرب طبعا. أرنتن ومدحينو هو ويا راي. كان عسته دواوين حولها دو في سه. يو وسارة ده أرنتن خصيصه. waxay daba socotaa dawladda suuudiga gaar ahaan wasaaradda deegaanka biyaha iyo beeraha ee dalka boqortooyada suuudi arabiya ayaa koodi bishii 12aad sanadkan waxay sheegeen inay si ku meel gaar ah u joojiyeen xoolahi uga iman jiray dalkii guud ahaan bal isku oran jiray Soomaaliya taasoo ay sheegeen in xoolaha laga helay cudurka la yiraahdo Rift Valley guud ahaan ba madaxweynuhu wuxuu si xog waran buuxa ka dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadu ku shaqale arrimaha xoolaha dhoofintooda fayadhowrkooda iyo caafimaadkooda wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaya dhakhaatiirta iyo khubarada wasaaradda xanaanada xooluhu wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Soomaaliland waxba yaraatay caafimaad darro ah ama xoolaha Soomaaliland ka dhoofa ama yimaada u dhoofa dalka Saudi Arabia inaanay haba yaraatay wax xanuun ah aanay lahayn dalka Soomaaliland wuxuu leeyahay maxjiro haysta shahaadooyin international ah oo adduunyada iyo dalalka Carabta ee loo dhoofiyo xoolaha ay aqoonsan yihiin taas oo lagu baaro xoolahintan markabka la saarin lagu baaro caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda madaxweynuhu wuxuu guud ahaan ba magacaabay guud heer qaran ah oo ka kooban ganacsatada waaweyn xoolaha ee dhoofisa iyo afarta wasaaradood ee arintan sida tooska u xusayso oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda ganacsiga wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda arinta madaxweynuhu ugu dida farayna waxa weeyaan in laga baaraandago si dawladda Saudiiga looga dhaadhicin lahaa in xoolaha Soomaaliland ka yimaada ay yihiin xoolo caafimaad qaba ay xoolo loo ogeeyay tayadooda majaraduna ay yihiin kuwo tayo iyo isheeg yaani farsamo sare leh oo xoolaha Soomaaliland ka dhoofaan noqdo ariga ama looda ama geelaba ka hor intaan markaba la saarin la baaro caafimaadka xoolaha sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha waxay warqad iyo baaqba u dirtay ay u qortay hay'adda khusaysa caafimaadka xoolaha oo la yiraahdo OIE iyo ururka IGAD ururka African Unionka iyo hay'adda FAO taasoo ay u cadeysay in dawladda Soomaaliland ay wax walba ka doorbidayso in badeecad tayo leh oo lagu kalsoon yahay ay dalalka carabaha gaar ahaan Saudi u dhoofiso madaxweynuhu wuxuu hoos ka xariiqay muhiimadda iyo mudnaanta ay xooluhu u leeyihiin guud ahaanba qaranka Soomaaliland gaar ahaan ummada afka Soomaaliga ku hadasha sababtoo ah xooluhu waxa weeyaan wax ka wada dhaxeeya dadka afka Soomaaliga ku hadla ama xamarka ka dhoofaan ama boosaasaha ka dhoofaan ama barbaraha ka dhoofaan waa badeecad ummada Soomaa ummada afka Soomaaliga ku hadasha ka wada dhaxeeya saas taradeed madaxweynuhu isagoon cidna farta ku fiiqayn oo aan lahayn magaraysa halkaas xoolo xun laga dhoofiyo iyo halkaas magaraysa isha xoolo wanaagsan laga dhoofiyo wuxuu qaran ahaan u doonayaa in ummada u sheego in dawladda Soomaaliland wax ka soo mas'uuliyadeeda ama xilka saaran ay u kuur galeyso sidii dawladda Saudiiga ay ugu qancin lahayd in xoolaha Soomaaliland ka dhoofa ay yihiin xoolo tayo leh ka fayo qaba xanuunada lagu sheegay guud ahaan qaranka Soomaaliland waqtigan xaadirka inkastoo ka jira abaaro baahsani aanay ahayn xaaladii u saamixi lahayd in xanuunka la yiraahdo Rift Valley
وكله رفت فعلي وحوي وضو حكو تالا كينيا او جرو قيان امر حلقة روبكا ايو حنون كان داشا وادوك تينو عبار بينو كجرنا الهي نغسو انفورتو مركا gud madaxweynuhu kulankaasi wuxuu si qoto dheer uga dhageysay warbixinta labada dhinacba xagga xukuumadda oo ay wasiiradaasi matalayeen iyo xagga ganacsatada xoolaha dhoofiya oo iyagu si run ahaantii si qoto dheer oo farshaxanimo leh u sheegay siyaabaha arrintan ay ku dhacday habka loo waajihi karo iyo in ummada loogu baahan yahay in iyagu isku tashadaan oo la adkaysto oo dowladda Sacuudiga lafteedana loo diro baaq madaxtooyada ka baxa oo ah inaan xoolaha Soomaaliland haba yaraatee wax xanuuna aanay lahayn. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu gudidaa faray in la soo daahfuro ama laga fikiro si Soomaaliland ay u heli lahayd suuqyo kale oo xoolaha loo dhoofiyo laftooda. Taana madaxweynuhu gudidaa isku dhafka ah ee wasiirada iyo ganacsatada xoolaha ayuu faray. Kulankaasi warbixin qoto dheer oo faahfaahsan baa laga soo saari doonaa. Madaxweynuhuna baaq ayuu u diri doonaa dowladda Sacuudi Arabiya uu kaga codsanayo inay go'aanka ka laabtaan inay soo diraan wasaaradooda beeraha iyo xoolaha si ay u hubiyaan degalka Soomaaliland inaan haba yaraatee wax xanuuna xoolaha ahi aanay jirin, inaan dekedda berbera oo ah marsada ugu muhiimsan ee xoolaha ay ka dhoofan Geeska Afrika ay ka beri tahay, ay ka fayoodahay xanuunka la sheegayo ee uu Sacuudigu ku go'aan qaatay inuu si ku meel gaar ah u joojiyo xoolihii uga iman jiray ummadda Soomaalida. Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr waxa uu si weyn u dhaliilay safar hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ay maanta dalka kaga baxeen. Waxaa jirtay in wafdi ka socda xisbiga wadani uu baxay wadanka Kenya. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax ka qabanaysa arrinta xoolaha Soomaaliland si loo furi lahaa ee dowladda Sacuudiga iyo ururada kale ee arrimahan la xidhiidhaanba loogu qancin kara lahaa in dowladda Soomaaliland iyo xoolaha Soomaaliland ay kuwa ka fayo qaba xanuunka la sheegaya. Laakiinse waxa wanaagsanaan lahaa bal inay horta xogna weydiiyaan inay xog la'aan aanay dhaqaaqin. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta arrinta xoolaha u danaynaysa dadkooga iyo ummadooda iyo qarankooga waana ku maadsan yihiin. Laakiinse waxa habboonaan lahayd baan isleeyaa inay bal intay marka horena la shadaan ay xogna weydiiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxay xukuumadda madaxweyne Siraay waliba gaar ahaan ay shii u sheegeen isku shaadeeyti uu soo saaray inaanu madaxweynuhu isku shaadeey taa sameynin oo cid kale sameysay. Wararkaasi muddooyinka u dambeeyay warbaahinta marinayeen. Arrinta maxaad ka leedahay afiyeenka madaxweynaha? Ummadda Soomaaliland qofka ay u codeeyeen ee ay codkooda ku doorteen waa madaxweynaha. Madaxweynuhuna isaga ayaa xil dastuuriya u leh inuu cid magacaabo xilka ka bedelo xilkuna u dhiibo. Marka aan waxaan weydiin lahaa ragga aad sheegayso, cidaan madaxweyne ahayn ma laha awoodda dastuuriga, sharciguna ma siinayo inay cid kale cid magacaawdo ama cid kale cid xilka ka bedesho. Waxaan madaxweyne ahay, madaxweynaha ayaa magacaabay, madaxweynaha ayaa cidii xil loo dhiibay xilka u dhiibay, madaxweynaha ayaa cidii xil laga bedelayay xilka ka bedelay. Hadalladaasina waa hadallo aan sal iyo toon raad toona lahayn. Patrick Kosar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.